Nuruddin Diini xogayaha duulista ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliilay munaasabad ay maalintii shalay ahayd shirkadda DB World ku qabsatay magaalada Berbera taasi oo ku saabsanayd ballaarinta dekedda Berbera isagoona xogayuhu sheegay inaanay munaasabadaasi ka soo qayb gelin Mas'uuliyiinta dalka Itoobiya oo hore qayb uga ahaa heshiiska ay wada galeen Soomaaliland iyo shirkadda DB World iyo sidoo kale waliba mas'uulka ugu sarreeya shirkadda DB World waxa xaflad loogu xafladeeyay magaalada Marsida Berbera shirkadda DB World oo cid dhigis u sameysay dhismaha 400 mitir ee dekedda Berbera ilaa maalintii Soomaaliland heshiiska la gashay shirkadda DB World ilaa maanta oo qaadanaysa muddo 3 sanoodooda waxa la sheegay in DB World dhiseyso 400 mitir oo dekad cusub taasi ma hayno shalay tole in xafladaasi ka dhacday magaalada Xeebada Berbera waxa ka muuqday midmado fara badan waxa koow ka ah heshiiska uu ahaa 3 geesooda waxa wadaagayay Soomaaliland in Imaaraadka iyo Itoobiya waxaana goobta kaba maqlayd oo meesha aan joogin Itoobiya halkaas su'aal ba ka soo baxdayo mar hadii shareholder list mid ka mid ah maqan yahay heshiis dekadina la dhisaayo ma marka hore inay tii beesadka Itoobiya beenaha mise waxaan waxba ka jirin xafladan ka socotay magaalada Berbera taasi waa su'aal aan u baahanahay in dawladdu si cad inooga jawaabto waxa kale oo idana jirtaa inaanu haba yaraatay madaxweynuhu ka soo qayb gelin oo maalintii dib ugu wareejinay madaxweyne Siraay Xaadir buu ahaa laakiin madaxweyne Muuse Bihi Cabdi taasi uu ka ina qarsaday waxa iyana jirtaa mas'uulkii ugu sareeyay dib uu la awlinayo in tiri heshiiskana galay muu iman oo goobta muu joogin waxa iyana su'aal saddexaad oo u baahan in lagu jawaabo Sacad Cali Shire wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland oo ahaa mas'uulka ugu farar dhuban arrintan suurana geliyay muu joogin oo goobta uu ka maqnaa intaas waxay ino sheegaysaa in shaqaalaha DB World soo dirtay iyo seeliciyo halkan laga diray inay arintaas tahay wax umada daah lagu saarayo faashilka ka muuqda heshiiskii lala galay ee Imaaraadka ee DB World waxa kale oo yidna jirta oo arin aad u foolxun ah in shaqaaluhu meesha ku dulmay yihiin shaqaalaha salarygooda saxda basic salaryga rasmiga waa 2 milyan iyadoo ay ka cararayaan xuquuqdii qofka muwaadinka ahaa taasina waxay keentay in mushaharkii markii hore ay qaadanayeen oo ilaa 5 milyan ilaa 7 milyan inta u dhaxaysa ahaa in intii kale loo qaybiyo guna iyo wax la performance ama ka shaqaalaha ama ka dekada dekadu say u shaqeysay iyo qofka shaqaalishiisu u shaqeeyay halkaana waxa ku dulman dadkii muwaadiniinta waxa ayagu gufanayaala oo ku dulnaahay ilaa dhowr iyo toban nin oo ugu yar $500 qaad oo ajaanib oo waxay qabtaana ay tahay in shaqaalaha kale ilaaliyaan oo iyaga jahajusan xafiis AC lana fadhiyaan halka kuwa ni bacad ka taagay xukuumadu waxay soo kordhisay waxaan u maleynayaa waa inay intaas sunahay oo umadeena lagu dul noolaado waxyaabaha ka dhacay ka dib bar waxa kamid shaqaalaha shaqaalaha mid kamid oo faale ku dhacay laba bilood markii uu jufay in salaryga laga goostay bishii saddexaadna loo soo diray 8,400 shilin wax looga jeedo lagu macneeyo taa waa la garan waayo xukuumadu iyadaa macneyn doonta qodobka kale isna jira waxa weeye beeska mowqifka uu madaxweyne Muuse iyo dawladdiisana ay ka qabeen wali may cadayn iyaduna halka dhib ay ka taagan saak madaxtooyada waxa ka socota xaflad loogu xafladeeyay mar labaad DB World oo ceebaha halka yala lagu qarnayo taasi waxay u sheegaysaa reer Soomaaliland iyo reer saaxilba inuu Muuse ku soo hagaagi karo waayay Berbera uu kaga gabaday xafladda uu saaka ku qabanayo madaxtooyadiisa inahaasoo dhami waxay inoo sheegayaan heshiiskani inaanu ahayn wax sax ah dekad la dhisayo soo socotaana aanay jirin sababtoo ah laynooma sheegin timeline aan sax ah laynooma oran waqtigaasuu bilaabmaya mashruucani waqtigaana uu dhamaanayaa mashruuc kastaana wuxuu oo aasaas u ah in la helo timeline-kiisa saxda ah ee uu kuna bilaabmo kuna dhamaado inahaasi oo dhan markii isku soo wada duubno halka waxa ka cadaanaysa in meesha lagu kala iibsaday digiyo dambas ama ayna helen abnawaas iyo binawaas qasim baa wuxuu yiri isma doorin gaalka aan diray darta kay galay dusha midabka soomaali baa dugulka mooda tiiba maanta taagan oo soomaaliland waxaad moodaa mar kasta inay dib u raaciso raadkeedii muuse biixna wuxu raacayoon raadkii madaxweyne siiraayo ee 7 sano ahaa ee faashilka ahaa reer saaxilna hunka mudan bay ka joogaan wixii ay ku doorteen inay kula xisaabtamaan waa looga baahay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliland arrin kan si raacin lahaayo reer Berbera iyaga laftoodu waxba kuma qabaan mashaariicda DB World bixiso oo dhan sidee u dhayihiin xafladda shirka tola dhacaysay dhammaan mashaariicda haday tahay qurxintii xiyeen hoolka haday tahay in dadkii ka shaqeynayay intaba wada dibada laga keenay bay ahaayeen xariir maxamed qosaar star tv hargeysa